بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو وناكسن دا وديال وايالنا قيد يا افرح ودين لشعود سينية وراركي وقدن بياريماها الصمالية يا عالمكا قضبدا آد ودن كتيفي كودا ودن تان وحا وقود دورون وحاجرة دلق دالك سوريا حياء الصمالية نمفع عيسان كرتو كينيا او فرطة كوفيق دي دل صمالية تاقيرسن توركيغا او صمالية سي ديورادة دقال او عسرية محا كنقان محمد افراح محوسا قعان تكوهي وحا نقو سعودا وير عريا دولا تقريغا او قيرسين اي حالدو كحونتهي قوان صمالي دا سامين دونا او غريقو سوساري اي الدوكومنتية دا باندورا محاد كا اوكتاهي هانتي دا قرصون اي مدح دا عالم كي هدد داها لغرغي si qodobka la yaado wadanka TV kuda wadantan taariikhdan waxay ku beegan tahay 10ka October sanada 2022 iminkana u diyaar garoba iyaga oo fidsan aynu ku bilaawno markii hore maxkamadda cadaaladda adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ ee ku taala magaalada Heeg ayaa talaadada oo ku beegan 12ka October rideysa go'aanka cidda iska leh dhulbadeed saddex xagal ah oo ay Kenya bilowday inay sheegato 2009kii arintani ayaa muran iyo dooda diblomaasiyad ka dhex oogay labada dal ee dariska oo ay awal badhaxta leey culad ku saabsanayd gobolka Soomaalida ah ee Waqooyi Bari ama NFD iyadoo ay dawladda Kenya haatan cadeysay inaysan aqoonsan doonin go'aan kasto ka soo baxa ICJ taasoo loo fasirtay inay qiyaasayaan inaysan garta helin hadaba waxa baraha bulshada ka socda dooda ay wadaan dadka Kenyaanka ah oo raadinaya wax kasto oo ay qiil ku heli karaan sida amaanka in gobolka idil uu arintani oo kale isku qabsanayo inay Soomaaliya abaal u galeen in meesha la qaybsado iyo wixii la mid ah Soomaaliya waxay u muuqataa mid geesinimo badan leh hadiiba ay isku taageysa Kenya waxaan dareensanahay anigu in Soomaaliya ay ka dambeyso cududka weyn sida Turkiga ayay soo qortay gabar wariye ah ee lagu magacaabo Jomo Kenyatta marka ay kana cad dagaal ula tagtay maroodi waa inuu maroodigu marka hore isweydiyo sababta ay raacisay iyadoo isu jawaabaysa waxa deeto ay dad badan oo Soomaali iyo Kenyan ahi halkii ka sii amba qaadeen doodi iyadoo qofba meel ku dhuftay halkaas oo ay dad Kenyanihi soo jeediyeen inaan Soomaaliya dagaal la gelin waa tahay dawladda Turkiga ayaa iminka ugu deeqday 18 dayuuradood oo military dawladda Soomaaliya sida ay tibaaxayaan warar ka soo baxaya ila kala gadiisan si ay ugu difaacdo badeeda Soomaaliya dayuuraduhu waxa ay ka koobnaan doonaan 7 dayuuradood oo aan nooca dagaalka T-50TX dayuuradaha dagaalka ee ugu dhimashada badan saddex nooc oo gaadiidka militaryga oo ah Airbus iyo 8 helicopter oo leh awood ay ku qaadaan gantaalaha ridada dheer Turkiga waxa uu kala daymin doona 5 dayuuradood oo kuwa dagaalka ah oo ah kuwa ugu dambeeyay oo gaaraya 2 bilyan oo dollar oo la bixin doono marka ay Soomaalidu deegto ama ay nabad noqoto ciidamada badda ee loo tababaray Soomaaliya ayaa loo dhameystiray tababarkooda ayaa sugaya hawlgalkooda oo ay ka harsan tahay wax kooban saaxiibada Soomaaliya sida Turkiga waxa ay hore u bartilmaameedsadeen ciidamada badda gaarka ah ee loo tababaray la tacaalista burcad badeed iyo waliba gardarrada kale ee ka dhaca biyaha Soomaaliya Turkiga ayaa yiri waxaan dhisnay safaaradii ugu weyneyd ee Turkiga ee Muqdisho waxaan sidoo kale dhisnay isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Muqdisho oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Afrika isbitaal haween iyo dhalasho oo leh awood 100 sariirood ayaa dhawaan laga furay Muqdisho waxaan siinay deeqo waxbarasho wax ka badan 1000 arday oo Soomaali ah waxaan taageersanahay hannaanka dib u dhisidda Soomaaliya ayuu yiri madaxweyne Recep Tayyip Erdogan isagoo ka duulaya awoodda weyn ee dalka markii loo eego tamarta iyo gaadiidka waxa uu Turkigu sheegay in ay Soomaaliya ku garab taagan yihiin inay difaacaan gayigooda sida badda cirka iyo dhulka ayna mar walba garabkooda taagnaan doonaan waa tahay nin weyn ayaa Soomaaliya ka baxay Allah u naxariistay Dr. Maxamed Daahir Afrah oo sida ay qoyskiisu ii sheegeen London ku geeriyooday waxa uu ahaa qoraa iyo afyaqaan muddo hore bilaabay inuu dalkiisa u toojiyo maskaxdiisa kadibna uu ku cabbiro qalinkiisa qadka farshaxan kale dhibcinayay dad badan waxa ay aad ugu yaqaanaan sheekadii caan baxday ee Manafay iyo buugiisii fan masraxeedka Soomaalida uu daabacay sanadkii 1978 waxa uu sidoo kale ahaa guddoomiyaha akademiyadda goboleedka AGA sidoo kale bishii Juun 2015 ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga dib weegisha tasuurka dhawaan markii la soo bandhigay buugga uu qoray Abwaan Xadraawi ayay isaga iyo tiimkiisu waxa ay fududeeyeen inuu faalo duubo oo ku darsado
bandhiga codsigaasi oo aan u gudbiyey maadaama Afrax iyo Hadraawi ay ahaayeen saaxiibo muddo dheer isla jaalay. Sidoo kale, isla laba toddobaad ka hor waxaa gacanteeda soo galay oo aan aqriyey buugga fan masraxeedka oo runtii taariikh iyo weliba dhugasho badani ku jirto ehelkiisa, gaar ahaan saaxiibkay Burhaan Axmed Daahir uu adeer u yahay iyo Soomaalidaba. Samir iyo Iman Allaha ka siiyo. Waa tahay ciidamada xoogga Ethiopia iyo xulafadooda ayaa xoojiyey weerar dhanka cirka ah oo ay ku hayaan ciidamada TDF ee u dagaalamaya Tigray, gaar ahaan meelaha ay ka haystaan gobolka waqooyi ee Amhara. Duqeymaha cirka ah ayaa laga sameeyey dhowr meelood sida ay ila samafalaha u sheegeen wakaaladda AFP, waana qorshe ay dowladda Ethiopia ku doonayso inay dib ugu riixdo fallaagada Tigrayga. Keda Jawreeda oo ah afhayeenka Tigrayga ayaa isna AFP u sheegay in weerar culus lagu soo qaaday ciidamada Tigrayga, kuwaasoo dagaalo ku jiray muddo 11 bilood ah. Keda Jow ayaa sheegay in weeraradu ay haatan u badan yihiin duqeymo cirka ah oo ay dayuurada iyo waliba daroona geysanayaan iyo kuwa madaaficda goobta, isagoo sheegay in 10,000 oo askari ay ka soo galeen jihada waqooyi ee gobolka Amhaarada sida North Gondar iyo North Wolo. Sidoo kale, deegaanada Wugeesa, Weygalteena iyo jidka isku xira gobolada Canfarta iyo Amhaarada ayaa aad loo duqeynaya. Waata wasiirka socdaalka Griiga Notis Mitsotakis ayaa ballan qaaday in la joojinayo qaxootiga ay dib ugu celinayaan dalka Turkiga. Sidoo kale, waxa uu wasiirku sheegay in ay Paris ku sameyn doonaan jirdilka ayaa weliba dhaca ay ciidanka xuduudaha Griiga kula kacayaan magangeliya doonka ka soo tallaabaya dhanka Turkiga. Midowga Yurub ayaa Griiga iyo dowlado badan sida Croatia ku haya cadaadis joogto ah kadib markii la helay muuqaal si qarsoodi ah loo soo duubay iyadoo ciidanka ay garaacayaan qaxootiga. Jidkan ayaa inta badani waxa marada tahriib ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay, iyadoo ay Griigu marar badani arrintaasi Turkiga ku ashakeeyeen. Ugu dambeyna, hantida iyo heshiisyada qarsoon ee hoggaamiyaasha caalamka, siyaasiyiinta iyo weliba maalqabeennada ayaa la soo saaray kadib dokumentiyadii ugu ballaarnaa ee qaabilsan maaliyadda ee abid la soo dusiyo, waxaana dokumentiyadani lagu xusay in ka badan 530 madaxweyne oo hadda adduunka ka taliya iyo kuwa horaba, kuwaasoo lala xiriiriyey in uu heshiis dhex maray shirkado shisheeye, waxaana loogu magac daray Pandora Papers. Waxay dokumentiyada shaaca ka qaadeen in boqorka Urdun uu si qarsoodi ah ugu keydsaday 70 milyan oo lacagta Giniga ah gudaha dalalka UK iyo Mareykanka. Waxay sidoo kale warbixinta muujinaysaa sida ay u keydsadeen 312,000 oo lacagta Giniga ah oo ay leedahay hay'adda canshuurta ra'iisul wasaarihii hore ee UK Tony Blair iyo xaaskiisii kadib markii ay xaafiiska iibsadeen London. Ra'iisul wasaarihii hore ee UK iyo xaaskiisa ayaa iibsaday shirkad shisheeye oo ay lahayd dhismahaasi. Warbixinta la soo duusiyey ayaa sidoo kale muujinaya hantida qarsoodiga ah ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee u taalla Monaco. Sidoo kale, waxa ay dokumentiyada muujinayaan sida ra'iisul wasaaraha Czech Republic oo u wajahaya doorashada toddobaadkan la filaya inay ka dhacdo dalkan, kaasoo uu ku guuldareystay inuu shaaciyo inta ay dhan tahay hantida uu geliyay shirkadaha shisheeye, taasoo uu adeegsaday inuu ku iibsado laba guri oo ku yaalla Faransiiska oo ay ku baxday 12 milyan oo lacagta Giniga ah. Arrintan ayaa ka mid ah warbixinadii sirta ahaa ee ugu dambeeyey ee daaha laga rogo toddobadii sane lasoo dhaafay. Waxaa dokumentiyadani darsay ururka dabagalka warbaahinta ee ICIJ, kaasoo oo ay ka howlgalaan in ka badan 650 wariyaal ah. Barnaamijka dabagalka ee Panorama oo ay baaritaanka isla sameeyeen wargeyska The Guardian iyo warbaahin kale oo ay bahwadaag yihiin ayaa waxa u suura gashay inay helaan 12 milyan oo dokumenti ah oo qaabilsan adeegyada maaliyadda shirkada ku yaalla dalal ay ka mid yihiin British Virgin Islands, Panama, Qubrus, Imaaraadka Carabta iyo Singapore. Madaxda qaar waxa ay wajahayaan eedeymo musuqmaasuq, lacagaha sharci darrada ah iyo in ay baalmareen shuruucda canshuur celinta. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ee lagu ogaaday warbixinta ayaa waxa ka mid ah sida madax iyo maalqabeenno caan ah ay si sharci ah isla markaana qarsoodi ah ay uga furnaayeen UK akoonnada bangiyo si ay hanti ay ugu yeeshaan halkaasi. Dokumentiyada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in milkiilayaasha 95,000 shirkadood oo laga leeyahay dalalka shisheeye inay ka dambeeyeen hantida ay madaxdaasi sida qarsoodiga ah ay ku soo iibsadeen. Waxa ay warbixinta sidoo kale muujinaysaa sida dowladda UK ay ugu guuldareysatay inay bilowdo tallaabooyin ay ku diiwaangelinayso dadka iska leh shirkadahaasi shisheeye, inkastoo ay ballan qaaday inay arrintaasi ay sameynayso xilli ay isu soo tarayaan
walaaca in dadka dalkaasi ka iibsaday hantida ay lacag si sharci darro ah ay ku soo heleen ay ku dhex qarinayaan shirkadahaasi madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo qoyskiisa ayaa lagu eedeeyay in ay hantidaasi ay ka dhaceen dalkooda waxa ay ka mid tahay xogaha la soo ogaaday baaritaanka ayaa lagu ogaaday in madaxweynaha Azerbaijan iyo dadka ku dhow ay si qarsoodi ah ugu lug lahaayeen heshiis ganacsi oo laga fuliyay UK kaasoo ay ku baxday 400 milyan oo lacagta ganiga ah dokumentiyada qaabilsan maaliyadda ee la soo dusiyay waxay muujinayaan qaabka qarsoodiga ah ee hantida ee ugu keersan dalka UK boqorka Urdun taasoo ka badan 400 milyan oo dollar waxaa la ogaaday shirkada shisheeye oo ku yaalla British Virgin Islands iyo meelo kale in loola baxsado canshuurta taasoo uu adeegsaday boqor Cabdullaahi bin al-Xuseyn si uu u iibsado 15 guri tan iyo markii uu xilka qaabtay sanadkii 1998 waxaana ka mid ah hantidaasi guryo ku yaalla deegaanka Malibu ee gobolka California dalka Maraykanka oo ay ku baxday 10 milyan oo lacagta ganiga ah iyo guryo kale oo ka iibsaday London iyo deegaanka Ascot ee dalka UK. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo 6 qof oo ka mid ah qoyskiisa ayaa si qarsoodi ah u hirgeliyay shirkada shisheeye oo iyagu ay leeyihiin kuwaas oo gaaraya ilaa 11 shirkadood. Oo mid ka mid ah shirkadahani ayaa lagu qiyaasay in ay ku fadhido hanti gaaraysa 30 milyan oo dollar. Xubna ka tirsan qoyska ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan iyo golaha wasiirada ka agdhow iyo qoyskooda ayaa la sheegay inay leeyihiin shirkada qarsoodi ah oo ku fadhiya malaayiin dollar. Shirkad dhanka sharciga ah uu aasaasay madaxweynaha Qubrus Nikos Anastasiadis ayaa u muuqata mid lagu helay lahaansho marin habaabin ah oo la xiriirta shirkada laga hirgeliyay dibadda. Waxaa lagu eedeeyay in isdabamarinta siyaasi Ruushka u dhashay si kastaba shirkadda sharciyeynta ayaa beenisay eedeymahaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la ogaaday in hantidiisa uu si qarsoodi ah ugu wareejiyay shirkad shisheeye koor inta uusan ku guuleysan doorashadii 2019. Madaxweynaha Ecuador Guillermo Lasso oo ahaan jiray maamulo hore oo dhanka baananka ah ayaa diiwaan gashaday hay'ad fadhigeedu yahay Panama taasoo loo mariyo lacagaha la siinayo xubna ka tirsan qoyskiisa iyo dadka maamulaya hawlahaasi ay joogaan Mareykanka ee gobolka Koonfurta Dakota qodobkaasina wuxuu u dambeeyay warkii waddanka TV intaynu ka gaarayno warka iyaga xigana waxaan in kaga tagayna guli gobanimo